إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله وأخواتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ولا ليال وحنيدكم السلام يا سلام أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحننشي عليها إن إدين سو قدمه سلسلة اسكو دبتحن oo ka hadlaysa labada qof ee isguursaday ee Ilaahay hortii isu guursaday siday u wada joogi lahaayeen. kama hadlayo jacaylka iyo maxabadda iyo canaasirka ka horeeya guurka. waxaan ka hadlayaa labadii qof markay isu yimaadaan ay isguursadaan caynkii ay u wada dhaqmi lahaayeen ayagoo Ilaahay ka cabsanaya. waxaad moodaa maanta dhalinyaro fara badani inay guurka moodeen inuu yahay barnaamij telefisyon laga daawanayo oo kale, oo xaggooda waxa weeye maanta berita shalaan isbaranay, maantana waynu isguursanaynaa, beritana waynu kala tegaynaa. taasoo ay ku qiyaaseen qiyaastan gaalada u yaqaanaan datingku waa inan iyo inan saaxiiba, way isteerigareynayaan inay isku wanaagsanayaan iyo inay isjeclaan karaan iyo inay wada socon karaan. way iska wada noolaanayaan, way wada seexanayaan, way wada lugeynayaan, way soo wada cashaynayaan, guriga wada degayaan. wiig laba saddex bil ka bacdina albabada kala qabsan. waxaan leeyahay nabadgelyo, uma arko inaad igu qanacsantahay, anna uma arko inaan kugu qanacsanahay, waa inooye nabadgelyo. dhalinyaro fara badan oo tashabbac ku sameeyey telefisyonaday daawanayeen iyo aflaamtay daawanayeen iyo riwaayadahay daawanayeen iyo waxay akhrisanayeen oo dhaqankii gaalada aad moodid inuu u noqday asaas u noqday oo wax walba ku saleyn dhaqankii gaalada ayaa inta isguursadaan beritana kala boodaya. waxaa cajiiba markii hore markuu qofku orday inantani waxay isqabeen sanad oo way kala tageen, waanu ka nixi jiray oo waanu odhan jiray war maxaa dhacay, inantii maxaa ku dhacay, inankii maxaa ku dhacay. imika laakiin waxaad arkaysaa qaar bil wada joogay, qaar wiig wada joogay iyo qaar maalin wada joogay. waxay ku kala tegayaanna waa wax bilaa macnaa, yacni waxaan innaka aynu odhan karro waa sabab wanaagsan iyo qiil wanaagsan ma aha. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu yidhi at-talaaqu marratayn, in la isfuro waa laba goor oo waa xalaal. cidina ma diidayso, saxaabadina way isfuri jireen radia allahu canhum ajmaciin, laakiin de wax bilaa macnaa iskumay furi jirin intooda badani. oo inaku waxaynu aragnay bilaa macnata iskumay furi jirin. inan bay ka soo booday, inanka ha laga fura bay tiri, oo imisa isqabteen bil ama wax ka yar. inanka maxaad ku nacday aad kaga soo booday? inanku been buu ii sheegay bay tiri.
waanu wada yaabnay waxaan war inankan inanta beenta u sheegay dee been weyn bay ku qabatay inankiya bal inanta aynu dhegaysano hadday beenteedaasi wax macquula beenta inanka uu sheegay hadday wax macquula ay tahay dee inanka anaha ka fardaaminanaba inanta ka saareen oo ka kaxaynaan oo ka eryana bal noo waran baanu ku inantii marka ingiriis baynu kula hadlaysaa waa aad iyo aad casabid iyo xamaas iyo energy iyo way passions bay kuwaas wax ka leedahay he lied to me been buu ii sheegay beenti waa maxay waxay tihi ninkani inuu habeenkii markuu seexdo khooriyo iimuu sheegin intaanu isguursanin imika markaan aqal wada degnay aanu guri wada galnay uu habeenkii seexday habeenkii ugu horeeyey ayaan naxay oo maxaad ka naxday khooradiisii marka he lied to me been buu ii sheegay ninkan iga fura waxaan u aragnay marka bal dhalinyaradan isguursanaysa haddana markiiba soo kala boodaysa bal inaan horta u macnayno guurka iyo jacaylka iyo maxabadda iyo wada joogani waxay yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka iyo gabadha markuu abuuray wuxuu u abuuray inuu mid walba keligii uu naaqis uu yahay oo nini gabar la-aan ma noolaan karo gabadhina nin la-aan ma noolaan karto oo waayo ilaahay taa aawood buu yihi wamin aayaatihi an khalaqa min anfusikum aswaaja aayadaha ilaahay waxa ka mid a khalqi samaawaat baa laga soo hadlay khalqi alard baa laga soo hadlay khalqi aljibaal baa laga soo hadlay waxaa laga soo hadlay khalqi almalaa'ika khalq fara badan baa laga soo hadlo ilahay meelo badan kaga soo hadlay wa min aayaatihi wa aayaadihiisa waxaa ka midana wuxuu yidhi an jacala lakum min anfusikum aswaaja inuu idinka aswaaj isxidha oo isbuuxiya oo iskamila idinka dhigay ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ninka iyo gabadha wuu isu sameeyey sidan carabka kusoo dhuftay markii hore gabadh keligeed noolaan kartaa ma jirto nin keligeed noolaan karaana ma jiro labada ilaahay wuu isu abuuray maxabad iyo jacaylna wuu dhex dhigay wajacala baynakum mawadatan waraxma buu ilaahay yidhi dhexdiinana waxaan dhigay mawadaduna waa maxay waa maxabad waa jacayl waa jiljileec hadigoor culammadii waxay idhaahdaan mawadada maxabaddu waxay ka timaadaa xagga gabadha oo ninku dawiis yara adkeynaya waa jaajuurka malaasan oo ma jecla inuu marba gabadhiisa ku yidhaahdo waan ku jecelaya waan ku buka iyo waan ku dhimanayaayo meel baa xanuunsaya halbowlaha iyo wareege iyo halbowlaha laygu dhufta iyo halkaasay gariiraysayo ma jecla isagu wixiisu waxa weeye maxaynu cunnay maxaynu cabnaayo reerkayaa kalada kasoo bixinaya marka gabadha waxaa laga yaabaa inta badan in iyadu xagga mawadada iyo inay expressionka iyadu ay la timaado ay ninkeeda 100 goor maalintii ku tiraahdo waan ku jecelahay xabiibi xagaa tagtay caynka marka ilaahay wuxuu waja'ala baynakum mawadda culimadii waxay yiraahdeen mawadadu inta badan waxay ka timaadaa xagga dumarka waraxma iyo raxmaduna waxay ka timaadaa xagga ragga oo waayo gabadhan ruuxan dumarkii warta waa bini aadan بني آدم كانوا ورتا مهما كمل الإنسان فكمال الإنسان نقصان بني آدم كسوى البهاي سوى أركو إنه أسوى بيرفكت يهي حقيقة دي سوى حوية وناقص قف كاس بني آدم كو وناقص قبلنا أنت وحاول وعاطفة وإيموشنال وهدي يقول دارين كده أيا الله جاي با إنه كبصه الريو عقل كده oo gabadhu laga yaaba bishii week dhan inay mawjadeeda caatifadu ay kala dul saaran tahay oo ay xiimasaba haday uur leedahay laga yaaba inay adduunka laba ka hadlayso haday yara xanaaqdo way isrogaysaa oo xitaa nabiga sallallahu alayhi wa sallam dumarku markay maxabadii u hayeen Aisha maxabadii nabiga tusi jirtay marmar bay xadka ka yara talaasan jirtay oo nabiga sallallahu alayhi wa sallam wakiiday inako garanayna habeen intuu siri Caashi way seexatay ee imika bal yarabax Caashina inta isdaday la dumarka wada mukurmeelan ma kala laha saxaabid iyo saalixad iyo way isduubtay ishana waxay ka eegaysaa nabiga sallallahu alayhi wa sallam nabigi marka wuxuu siri way seexatay gabadhii xaaska uu seexdo markaas aayar intuu kabihiisa qaatay ayuu baxay Caashina قم بسكوس الجلباب كذي عبادي وحس دبردقة ما أنت كل حفص كصعدا أما ومسلم كصعدا أما هبلاي كصعدا كدبتك وكقبه نبي جيبا صلى الله عليه وسلم
وصعدي وحو تغي البقيع حباله بو تغي الصحابتيسي دنتي qaar dagaal ku dhinteen qaar xanuun u dhintay meesha ku aasnaaba ayuu soo wadacay nebigu sala allahu calayhi wasalam waa markuu dhimanayena waa ayaamihii uu nebigu dhimanayay uu soo socon karayay caashi marka way daba socotay waxay talo malaa waxay islahayd talo tuma kula kulmi doonta halka talo heblaayna guriga ka soo baxsato ayay la waa romantic bay odhanaysaa waa date akasta laga yaaba inay ku ballameen caashi marka nabigiiba sallallahu alayhi wasallam ilaalinaysa laga yaaba inay afkaar badan qudheeda ay isdaba taxan yihiin oo ayadu wax u haysato nabigu sallallahu alayhi wasallam markuu waajibkiisa soo dhamaystay ayuu soo laabtay markuu soo laabtay ayuu wuxuu arkay qof madow ilaa waa cabaayad madow bay xiranta waana gudcur oo hor socda caashin way soo laabtay way aragtay wata hor socota nabiga sallallahu alayhi wasallam talaabadu soo yaro dheereeyay caashinada talaabada si dheersay la wala soo gaadhayaayo way isa sii dayso maqsinka yaraba isku tuurtay nabigina uu ka dulyimi sallallahu alayhi wasallam ayadoo hiinraagi soo laabti caynka u boodboodayso ayuu nabiga sallallahu alayhi wasallam ku caasha mada idaba socday oo gabadhii hadda iska dhigaysay horiday markaas ay yaa rasuulullah waan ka boqo waxaan sirday mala gabadhiisi kale ayuu u tagay ويتهنت النبي بيتهنت صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم انتو الله بتسلاو قبطي بكل عاشاي واحد لينسا انو الهي يا النبي سب حقك كدافيا امام مالك بالو ويدي وحليلي يا امام مالك عاشي waxay ka shakida nabiga waxay istiri mala reerka kale xasaska u tagayay maxuu nabiga sallallahu alayhi wasallam labadii saxaabi ee agmarayay habeenada kamida muxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam u joojiyay oo maxaa labada saxaabi looga warwari casho looga warwari waay ujeedaduna waxay ahayd nabiga sallallahu alayhi wasallam habeenada kamida asagoo i'tikaaf ku jira ayaa xaas kamida ayaa u timi nabiga markaa la joogtay in badan bay la sheekaysan waa i'tikaaf cadceedii baa ugu dhacday cishaay baa la tukaday waa meesha gudcur bay noqotay dee waa nebigu sallallahu alayhi waa nine oo dee khiirad le oo raganimo ku jirto wuxuu diiday gabadhiisii inay gurigeeda keligeed u lugayso dhexeeg nebigii baa dhinay kan gurigaana ku geynaya waa ictikaaf ku jira hada rasuul sallallahu alayhi wasallam ictikaafkii buu ka soo baxay gabadhiisii isagoo sii wada ayaa laba nin oo saxaabiyiin ah oo ansaartii baa nebigii sallallahu alayhi wasallam soo agmaray waxay arkeen markaa nin iyo gabadh wada socda meel madow gudcura marka de nin iyo gabadh meelaha wada maraya hadii goor shaytaan wuxuu qoranaya way haasaawayaan baleeg meel bay ku sii socdaan baleeg gidaar bay isla galayaan bal yarasug nabigiiba markay labadii saxaabi ay nabigii arkeen ayay talaabada dheereeyeen nabiga degdeg u dhaafa nabigiiba sallallahu alayhi wa kaalay buu kaalaya tani waa heblaayo waa gabadhaydi yaa rasuulallah bay yidhahdeen miyaanu kaa shakeynaa adiga suuri inamaa yajri shaytaanu min bani aadama majra dam shaytaanku buu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam xididada bini aadanka ayuu ordaa oo waxaan ka baqay anigu marka muxuu ka baqay inaan labadan saxaabi ila gabadh niqaab xidhan oo wejigeedii aan la arkayn buu wataaye inaan labadan saxaabi shaytaanku ku afuufo yiraahdo talo nabigu sallallahu alayhi wasallam nin i'tikaaf ku jira waaye talo tan uu wata waa tuma nabigu mala dumarkiisi intuu ka qariyay ayuu mid kala wata shaytaanka shaytaanku inuu ku ciyaaro labada saxaabi nabigu marka u diiday maalik baa la weydiiyay imaam maalik waaye buu yiri imaam maalik hadii labada saxaabi nabiga inta inaga ka shakiyaan way gaaloobi lahaayeen waxa la yiri yaa imaam baa la yiri sootan caashiba nabiga inta daba gashay aamini weyday sida mara dumar kale u tagaya ayadu shakigeedaasi miyaanu gaalnimo gaarsiinaynin nabigu wuxuu imaam maalik wuxuu radiyallahu anhu wa rahima wuxuu may hinaasiga dumarka iyo caatifada dumarku xukum gooniya ayuu leeyahay ujeedadu marka aan uga jeedaa waxa weeye ninkii waynu garanayna ilaahay wuxuu waja'ala baynakum mawadda raxmadii marka waxaan xagga ninka ka timiyo gabadhan caadifadeedii isbadbedelayso ee taqallubka faraha badan isku sameynayso ayaa looga baahan yahay ninku inuu u naxariisto waja'ala baynakum mawadda wa rahma rahmad baa laga doonayaa marka
ninku inuu yimaado gurigii uu arka gabadhii isku daadsan xaaskii isku daadsan oo laga yaaba inay xitaa asagii si xun u soo dhoweyso ama ugu soo bilowdaba hadalka waxaa la leeyahay war ninkow cagaha dhulka dhig miyirso ha degdegin dalaaqa iyo feerka labadaba iska ilaali sabaaxadda iyo tabcadana dhinac inoo dhig ha degdegin gabadhu waa caadifad oo raxmad baa lagaa doonaya wajacala baynakum mawaddatan waraxma inakoo intaa markaa og waxaynu doonaynaa inaynu bal nidhaahno labadii qof way wada joogaane islaamiyan markaynu u eegno cankeebay isu jeclaan karaan labadan ilaahay isu keenay midna laga dalbaday maxabadda inay aada u muujiso raxmadna waa laga doonaya qudheeda ninkiina laga dalbaday inuu raxmad aada u muujiyo maxabadda waa laga doonayaa laakiin waxaa la yidhi bal labadii aynu eegno waxaanu jecelahay dhalinyaradan isguursanaya kala boodaya ee guurka moodaya sharabaad la gashanayo la bixinayo bal inaan arrimo u taataabto oo insha allah hadday arrimaha ku dhaqmaan guurku wuu adkaanayaa guur xooglo ayuu noqonayaa maxaa ugu horeeya marka waxa ugu horeeya dhowr iyo 20 noqdood baa laga yaabaa inaan hayo laakiin waxaan doonaya bal inaan xalaqadba inaan inoo sheego ta ugu horeysa waxa weeye waa diin ta ugu horeysa waa diin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku sheegay suurat albaqara walaa ama addoomad mu'minad ah ayaa ka fadli badan qof mushrika ama gaala ama caasiya ayaa ka fadli badan nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam war dumarka 4 baa u guursataan saxaabadii nebigu waa nin raggu siday u fakiraanna wuu garanaya waxay jecel yihiinna wuu fahamsan yahay wuxuu war dumarka 4 baynu u guursanaa haye waa qurux oo dee halkaa suleekha dhex yar marka halkaa ka aragtid ayaa diintii iyo xijaabkii iyo akhlaaqdii iyo laga yaabo intan ayada intaad khaanad ku dabooshid aad tirahda wallaahi taamijaha yaryar ee halkaasii ordaysa ayaaba aniga igu habboon oo igu bannaan nebigu wuxuu markaa dumarka qurux baa u guursataan buu yidhi kow waa xaqiiqad lama diidin lamana xaaraantimaynin laakiin wax ka fadli badan baa jira haye wuxuu yidhi waxa kale u guursataan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wa dumarka waxa u guursataan wuxuu yidhi waxa weeye gabadhani waa gabadh reer ka soo jeeda walinasabiha oo gabadhani waa reer hebel bay ka dhalatay aabbaheed baa caynkaa iyo caynkaasa qoladaasay ka dhalatay ayaa dumarka loo guursaday gobonimo ayaa loo guursadaa oo dee waxaad doonaysaa ilmahaagan yar ee dhashay inuu hadhow abtiyaashii ku faano uu hado yarkaygan abtiyaashii waa ragga inuu ku faano ayaad doonaysaa ilmahaagu marka wuxuu yidhi nasabna waa u guursataan waxa kale u guursataan buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa u guursataan buu yihi dee hadday gabadhu xoolo yar hayso dee sharshaar yar iska tahayo hadhow dee dukaan yar furtayo meel bacadla ka soo jeedo oo ama xawaalad yar dahabshiil ama tawakal u fadhido oo dee hadhow in yar lacag haysata taana waa loo guursadaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam muu xaaraantimaynin wadaadadan u tarisaya islaamahan yare dhowr kun haye ku fadhiya ama 100 kun ama 50 kun oo doolar ku fadhiya u tarisaya idinkamuu xaaraantimaynin nebigu sala allahu calayhi wasalam laakiin wuxuu yihi dumarka taana waa u guursataan markan yaraa aan sacuudigaanu joognay waxaa jirtay gabadhani dhaban may lahayn oo qurux dee may lahayn reer la yaqaano oo wanaagsanna kamay soo jeedinoo dee la waa rar maasha allah waa 9 way guursatay markaasaan yidhi walaalkii baan weydiiyey waxaan ku ihi allah yarxamu gabadhani raggu maxay u guursadaan wuxuu intuu qosay buu yihi walaal weli nin yar baa tahay aan ku warran buu yihi gabadhani waxaa la moodi jiray markaa gabadhani ama iyadu ay odhan jirtay waxaan u shaqayn jiray king fahad reerkiisa ayaan u shaqayn jiray haye xoolo fara badan bay isoo siiyeen ayada ilaahay baa ogo labayk allah doorta waa gabadh is asturan oo hagaagsan bay ahayd laakiin waxaa lagu tuhmi jiray
inay in yar ku fadhido markuu midi ka baxaba mid kale soo gelisay dabinka mid baan de waakan hayta laka buu oran jirtay wallahi deemka ma haye bal yaraska dhawaan ku iibinay qalaabi yar ama iska rogay yar ama taksiir ba ku iibinay kortida u kaadiyo marka 3-4 sano hayso ay oranaysa war ma haye waan kugu soo xareynay uune barka waran de waka albaabka ka booday marka gabadhi marka rag marka nabigu wuxuu yiri wali maaliha xoolahana طبعا ba idinka gala muu xaraantimay laakiin wuxuu yiri waxa loo guursada dumarka قال ولدينها دين تدنا في صحيح البخاري مركا وحيري فاظفر بذات الدين وحيري قبصدا أو أتكيستا أو هايستا تدين تله تربت يداك نبيو ساسو صحابتي رضي الله عنهم كردر دار أحمد بن حنبل رضي الله عنه أيام مركو ده طلب العلم يسور لميي ayaa wuxuu jecelaysay inuu de fariisto masaajid oo caalim ka noqdo oo wax dhigo wuxuu markaa habaryartii buu u tagay wuxuu habaryar in imika guurdoona waana hay barheer hebel u tago waxaan maqlay inay yihiin dad diin leh bal ii soo warayso habaryartii ordaysaa soo noqotay abshir billadii yasurrak baytii war wanaagsan man ku hayay iga dhageyso labada hablood horta waa laba khayr leh laakiin tayari tima madow oo qurux badan ayay leedahay oo dheer alkaaya dhabarka gaarsiisan oo waliba duuduuban indho waaweyn way leedahay oo xiribaha intaasay la leegin ku soo eegayaanba dhabankeena waa aad bay qurux badan tahay waana castay haye markuu ka guray buu wal kabiira تكوينا كورنا تاي اسكا دابay tiri tima yaro juro ana way leedahay gaaban jirkeeduna uu yaran madow yahay waa yara maariin labada indhoodna mid baabay indhadeed labada ay yar tahay in taa iska daag wuxuu badiinta iga waran waxay tiri isma dhigmaan taweyn ba diin wanaagsan wuxuu yiri taasan guursanaya taa ayaan guursanaya gabadha uu guursaday waxa loo jeebalay culimadu umma saalix 20 sanadood ka bacdi bay dhimatay markii la aasayay ay iilkiisa loo dugtaagna ee la soo aasay ayuu yiri rahimallah umma salih ilaahay ha u naxariista umma salih ma aghdabatni yawma maalin qura iga may caraysiinin maalin qura ka warramay dumarka maanta joogaana maxaa maalina saacadii bay 20 goor ka caraysiinayaan لكن أحمد بن حنبل وحول اللاباتن سنود بان ودا قص أيان سقبني مالين إيجامي عريسين وايو كبر دين لا أي هاي وحن كسر جنانا ديا وح أيان لو يتم مشكلة بن حلينا يوضن كلا مشكلة دي إنك إن أنت ويكلا بودين وايو وحليلي يحيلي إنكو إن أنت سجار روي عبتا وانا أفحنت هاي صلاة عبادنا لقو ما يقانو waxaan ku iri walaalo inta ceebta ma ku ogeyd waan ogaa buu yiri deemta sigaarka iska yara buuf iska qarxiso waan ogaa in de hadal xunna kumaan ogeyn sida u sii xun salaadana waxaan islahaa ana adag ku soo hanuunin doona waanin tukado oo wadaad u eeg laga yaabaa ninkaasi inuu diintii mar qura ka dulbooday waxaan leeyahay marka نبي صلى الله عليه وسلم ونقول دردار ما أبي نقول دردار وحيري تدين تلا جورسدا أنا وحنا نقول دردار ما هدي أدون سد إن قف كلن نولاده أو مشاكل أو يراده هنقضوا قف دين له ويا النبي صلى الله عليه وسلم رج يدو مركبة ولد دردار مركب هدي لبدي قف إسقبي أيدنا بلا دين تهاي أسنا بلا دين هاي دي marka maxaa dhacaya asaasi guriga ayaa dumay labadii qof ma wada noolaan karaan mashaakilkuna wuu sii fidaya marka waxaan leeyahay labadii diinta lahaa ee wada joogay ilaahay isu keen barakeeyo labadii mid diin uu lahaa ka kalena uu sakaraad yara ahay oo firdhanayay asagana insha Allah la soo dhaweeyo halana qaboojiyo labadii isguursada diintu ku yareedna waxaan idin leeyahay imika maanta bilaaba oo asaaskiina diin ka dhigta oo dib u noqdo
oo laba tallaabo dib u qaada oo waxaad tidhahdaa maanta marka laga bilaabo waxaanu ku dhaqmaynaa diinta way idin kala saaraysaa, xaqiina idin tusaysaa, mid walba xaqu leeyahay iyo xaqii lagu leeyahay bay idiin sheegaysaa. marka isqabsataan waxaad leedihiin bal kitaabkii ilaahay iyo sunnadii nebiga aynu soo qaadno. caaisha iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam caynkabay mushkiladan u xaleeyeen, khadiijo iyo nebigu mushkiladan caynkabay u xaleeyeen, abubakar iyo xaaskiisii caynkabay u xaleeyeen, cumar iyo reerkiisii caynkabay. marka diintii ayaad wax walba ku salaynaysaa. ilaahay asagaa ina abuuray, kitaab manual oo aynu ku dhaqanana wuu ina soo raaciyey, qur'aan iyo sunna labadii marka ayagaa reerka dhaqaya. laakiin haddaad labadiiba ka aradan tahay oo aanad midna aqoonin, waxana aanad ku qabsan karaynin, hebel baa caynkaa yidhi, aabbahay baa sidaa yidhi, hooyada baa sida ahaan jirtay, dee idin kala saari mayso. anigu waxaan leeyahay bal diinta ha lagu soo noqdo, ilaahayna ha inaga aqbalo. wajazaakum allahu khayr.